Cabdinuur Maxamed oo dowladii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si weyn ula soo shaqeeyay ayaa waxa uu ka sheekeeyay xaaladihii iyo shaqadiisii uu soo qabtay qaranka. Sidoo kale waxa uu ammaanay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ololihiisii doorashada iyo doorkii uu ka qaatay. shantii sano la soo dhaafay waxaan garab u ahaa oo garab taagnaa oo la shaqeynayay madaxweynihii hore mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. madaxweyne Farmaajo qabiilkayga intay ii dhiibeen maysa dhihin waruulkan wax nooga dhig. qof reerkayga intuu gacanta ay qabtayna ima dhihin war ninkan noo sii hay. madaxweyne Farmaajo inta xasuusata rag ka mid ah howlkan ay fadhiyaan maalinkii ololihiisa doorashada aan ku biiraayo dad badan baa waxay dhaheen ninkan lama dooranayo waqti ha isaga lumin. qaarkood waxay ugu tilmaameen oo reerka ah oo la soo xiriiray war nin waraarsan baa tahay ninkan isaga haro ragga kale oo potentialka raac. laakiin waxaan aaminsanaa maadaama aan ahaa ninkii u qaabilsanaa warfaafinta inaan ka gadi karo bulshada Soomaaliyeed, inaan ka gadi karo xildhibaanada Soomaaliyeed, inaan garab u noqon karo. 5 sano iyo 3 bilood oo xukunka joogina waxaan u ahaa garab, waxaan dowladnimada u ahaa gaashaan, waxaan ku dadaalayay inay Soomaaliya hor u dhaqaaqdo, waxaan ku dadaalayay in ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo cizi hesho. waxaan ahaa mar walba qof daacad u ah qarankiisa iyo dalkiisa. waxaan aaminsanahay kobcii maskaxeed iyo garaad ee aan ka soo qaaday muddadii aan ka tirsanaa iyo muddadii ka horeysay oo aan ka shaqeynaynay aniga walaalkay Yuusuf Xasan warbaahinta iyo sidoo kale siyaasadda oo la taliyayaal aan wasaaradda dhowr ka soo noqonnay. waxaan isleeyahay waad u bislaatay inaad maadaama qarankii xafiiska ugu sarreeyay ka khidmaysay oo ka adeegtay. waxaan isleeyahay reerkaaga inay kugu aamini waayaan inaad ayaga matasho maadaama aadan hadda ka hor wax u soo doonan oo aadan u dan sheegan oo aadan gogol u dhigan oo aadan dhihin walaalayaal wax isiiya. waxaan isleeyahay maanta on da 4 ku sii dhawahay inaan ka mid noqon karo dadka kursigaas inay idinku matalaan oo ay ku fariistaan ay u cuntanto dadka kursigaas geeyo qof qowlkiisa iyo ficilkiisa idinku matali karo.